kun ee ugu horreeyey waxa bixiyey jaamac cumar ilaahay dembigiisa ha dhaaf tijaarada ilaahay ha u barakeey 10 kun ee labaad ee ku xigay axmed baa bixiyey sayd company ayaa bixiyey ilaahay dembigiisa ha dhaaf dariiqa jannada ilaahay ha u fudaydi 30 kale ku xigay waxa bixiyey اللهم صل على سيدنا محمد علي ماويل بابحيي إلهي دنبغي صادف waxaan idin sheegayaa dadka ganacsatada ah ayaa dalkani ku dhisan yahay hantidoodaynu wax ku leenahay hantidooda dalkan lagu dhisay war ganacsatada hala ilaaliyo oo xukuumadda waxaanu kula talinaynaa hala kobciyo oo hala dhowro kama hadlayno wixii xuquuq loogu leeyahay laakiin dalkan iyaga ayaa wax ka dhigay waa arkaysaan xawaalahaasi 25 kiiloomitir baa taliskii aynu la dagaalanay uu kaga tagay Hargeysa oo kaliya oo ummadda ka dhaxeeya wixii waynu ku kala tagnay $325,480 ayaa dhulkaasi iyo deyrkaasi uu ku kacay Ibraahim Dhagaweyna maalintii aanu furaynay ilmeeyay waa dadka dhiftaynu leenahay ee dalkan u soo halgamay ee maanta guri karaa kaga jira weeye Ibraahim Dhagaweyn wuxuu yidhaahdan umaadii soo sheegtid hadday arrintu tahay dhulka iyo lacagta intaa leeg in aynu bixinayno halgankaygii oo dhan khasaar u ahaa buu yidhi waxaan idiin sheegayaa war waxa idinka dhaxeeya ilaaliya oo xabaaluhu ka mid yihiin oo wadooyinku ka mid yihiin oo masaajidadu ka mid yihiin waa ogtiin maanta Hargeysa 1973 ayaa First July taliskii aynu la dagaalanay oo dhisay 4 meelood marka loo qaybiyo 2 meelood waa la qaatay 2 meelood oo kamid ah ayaa Hargeysa oo dhan maanta ay tiraahdaa waa jaamacaddii Hargeysa afartii secondary ee afweyna uu ka tagay downtown-ka ku yaalay mid laguma darin dalkiina waynu dhamaynay maxaa keenay maanta inaynu 12 kiiloomitir halka uga soo baxno xabaalaha ku xiga xabaalihii hore oo 6 kiiloomitir iyo badh u jira oo aanu ugu talagalnay dadka jilicsan ee maatida ah ee aan awoodi karayn in la soo qaado in la geeyo 500 kun buu ninkii ku xigay diiday maalintaa shinin maanu haynin waxaan ku iri 50 kun oo carbuuna anaa imika kuu keenaya 450 kana ummaddaanu weydiin doonno wuxuu yidhahdeen oo haddaanad bixinaya $1,150,000 iska haysa lacagtaan dhulkii naga dhexeeyena waa ogtiin baarakallahu fiikum halkaa ilaa xeeb waa la sheeganaya halkaa ilaa bari guntii waa la sheeganaya halkaa ilaa galbeed guntii waa la sheeganaya war xabaalaha u dadaala waa arkaysaan maanta 4 qof baa lagu aasayaa meeshaasi dhulkiina qiimihiisa waa arkaysaan marxuumkaasi ilaahay dembigiisa ha dhaaf dariiqa jannada ilaahay ha u fudaydiyo inuu ahlul khayr yahay waxaad ku garanaysaa dad badan oo wanaagsan oo khayr badan oo khayr lagu toomayo ayaa iskugu yimid ilaahay dembigiisa ha dhaaf ilaahu addoomaanno hay jilicsan ilaahay dartii baanu u soo raacnay khayr baanu ka ognahay ilaahu dembigiisa dhaaf dariiqa jannada ilaaha uu fudaydi qabriga rawdatan min riyaadil janna ilaaha uga dhig qabriga rawdatan min riyaadil janna ilaaha uga dhig اللهم اغفر لحينا وميتنا وقائمنا وشاهدنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنسانا اللهم من أحييته فأحيي على الإسلام ومن توفيته فتوفي على الإيمان اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده وأدخله الجنة يا رب العالمين والودن كي وأوكتين ورقوا أيه وإنه نسيليلين ورنبت قيدها الله يلالي وروح نبت قليد وحييليه هذا قد هاي دولدان الله هاي واردتك أقورولي دولدان الله هاي واردتك الصومالي دولدان الله وارهنتيدا إلين كفر سماء دولدان الله واردتك مالس كوجودا كان نبض ستاسي خير كوكشرتا عيان الله هاي أنت إنك لنا وأنت ندبكو إن السوق قاري نقفل وبحل باكو صارني حلك قاعد بارك الله فيكم
وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وجزاكم الله خيرا. أنت كشقيسي الله حليس وجيسي لا يجب بالعظام خيرك يضطي خير كبضنا وكبحين عيودك سيلا يصير أطوك هلا سامحناكم إذا كنوا يستسامح سامحناكم صلى الله عليه